maalin walba isbitaalka degmada Xuddur waxaa soo booqda adeeg caafimaad ka hela bukaanno ka kala yimid gudaha magaalada iyo deegaano kale. Kiisaskii ugu dambeeyay ee isbitaalka adeeg caafimaad ka helay waxaa ka mid ah maamo foosheeda dheeraatay oo qalin loogu sameeyay iyada iyo cunugeedana xaaladooda wanaagsan tahay. Sida uu inoo sharaxayo Dr. Maxamed Daawud oo ka mid ah takhaatiirta ka howlgasha isbitaalka degmada Xuddur. Markii nin sheenay almost may fooladaasay hal maalin, markii nin sheenay isbitaalka la maalin oo kali fooladaasay, markii foolo ka adkaatay caafimaad ahaan meel ka say prolonged labor, markii foolo ka adkaatay oo ka daba dheeraatay may ba diagnose garaynay in kafiya yaraay oo unugii hal mara korna kudibna may ba go'aansanay may ba go'aanka diray in qalliin aan sameeyay. Alhamdulillah ku guuleysaday ilaahay ka mahadsan anaga arag ahayd anagu si eedan fayday waa kureyo fayday may ba yaawiyay qalliinkana may daraayis xalimatu iyo bartaan kasow oo assistant in ahayta qalliinka maasha allah un otinka otiyana may ba ka guuleysanay in un ilaahay ni waafiyay oo ka guuleysanay in may dara qalliinka sameyna oo anagu siyana hadda xaaliyan fayday. Barwaaqo Sheekh Mire Cali waa 17 sano jir fool ku qabatay tuulo hoosimaada degmada Xuddur. Saddex maalmood oo la hayay waxaa foosheeda la tacaalay umulso dhaqameed. Barwaaqo waxay dhashay canugmeeda waxaana soo gaaray dhaawac isla xaaladii ay ku jirtay, kaasoo ah isku furan ku yimid kaadi haysta iyo xubinta taranka. Barwaaqo waxaa la keenay isbitaalka degmada Xuddur oo xaaladeeda caafimaad wax looga qabtay. Waa kan mar kale Dr. Maxamed Daawud oo ka waramaya. Barwaaqo Sheekh Mire Cali may baan ogsheenayaa bakaare meel lanka soo oo Xuduran jirta almost 15 km Xuduran jirta yartan meelaha ka foolati laha ka fooli may baa fooli day TBA yani traditional birth attendance umul isaa dhaqameed ha foolidi meelaha ka foolidi onogi ha ka dhimaday onogi markii dhalidi miida ka dhaladay kudib may baas ka furantay ha kaari heesta iyo qaybta tarankaas ka furantay may ba la yeeshay oo isbitaalka Xuddur nin sheenay oo kaadada ka hayo korna kaadada ay qabtay soo nin sheenay marka alxamdulillaah kaadiyaa may la raayis may balan ka sayn physical vaginal fistula in iska furunta kaadi heesti iyo marinka taranka oo noogii hamaray kaadada may la raayis qaybti oo bilaanta hamarta marka may la raayis may baan sameeyay repair gareeni yaani in sameeyni alxamdulillaah hada faylata kaadiyaa oo kay raayis qabtay alhamdulillah xaaladeena boqolkiiba boqolo kaadiyan okayo alhamdulillah ilaahay inay guuleysi iyadoo caawiyaas Halima Sheekh Axmed oo midwife eh yani experienced midwife eh iyadan kama samta caawinaadiye alhamdulillah ka guuleysini ilaahay aan mahadsan. Habiibo Salaad Axmed iyo Barwaaqo Sheekh Mire ayaa ka mahadceliyay adeega hufan oo loogu qabtay isbitaalka. Kudimay jeer qalin soo beemay adeeg afkan yaraaday nagayeenin hadana eedeen faydana waan eedeen dhanka maasin dhalaatirt barwaari sheegmi sheegmi haa ndaw booyd nakaara ayy nakaadhaa ayy nakaadhaa turako meel leef soo be Maxamed Hassan Abdirahmaan raadiyay telefishanka qaranka magaalada Xuddur.